أرجي جارك أهل مذحين حش الشق محمود أقابل سن الرماد بين أدن مذا عبد الرحمن عبد شكور ورسمه أيها الشيء إن أي كرد يسوع دغلك إيماني سبيش عالم كإلو طلق لي قرمتك أبارها عبد الرحمن عبد شكور آيات المامي إن مركي هرقون ضد الله طلق لي وقرمشد أبارها إلى جسوا يبيش عالم كأي هيد حل بيعشن بليون بس مركي أي أطيان لا شيء إن أي لعقتة سكلية كأهيد شديد بقول كيبا تاسو كنت شد أو شيء إن الدنيا له ذلان أي تسان شد أي حالات تهاي وحون شيء إن هذا أي كرد يسوع لعجها قرمت كلو طلق لي أو أي جارتي صدر بقول كيبا هل كمركي هرأي هيد شديد بقول كيبا waxaan ogaagay in markan imaaneynay oo nala magacaabay dabcan waxa loo baahnaa dawladdu waxay ka soo baxday doorasho waqti beer qaadatay looga mashquulay arrimaha gargaarka iyo gurmadka abaaraha intaba inaan marka aan kicino oo indhaha adduunka ku soo jeedino abaarta iyo dhibaatooyinka intee laagtay marka imaaneynay tusaale ahaan kulanka ugu horeeyay ee leeyahay UN-ka madaxdiisa waxay noo sheegeen lacagtii la rabay in abaaraha wax looga qabto oo 1.5 billion ku dhawayd oo dollar inay ka hayaan 8% dad boqolkiiba 8 kaliya inay hayaan saas daradeed waxaan qaadnay olole aan la kulmayn dadka deeqaha bixiya qaarkoodna aan kula hadlayno fogaan araga kula hadalnay qaarkoodna aan kula kulanay Muqdisho iyo Nairobi safaaradahooda wakiiladadku waa hadda waxaan soo gaarnay 300 inaan nimaadno waana sii wadayna dadaalkaas asaga ah oo aan ugu codsanayn dadka dad bixiyaasha inay kordhiyaan jawaabta laga bixinayo gurmadka abaaraha dad badan way soo jawaabeen oo dowlado badanna way kordhiyeen fundingkooda midaas waa midda la raadinayo gargaarka kordhintiisa midda kalena waxa waa in advocacy waxa la yiraahdo in loo qaraamo loo qareemo arrinta abaaraha oo adduunka indhihiisa lagu soo jeediyay iyo Soomaalida intaba dhawaaqeena iyo qareemideena iyo dadaalkeena iyo runtii adduunkii inuu soo jeesteen oo arintan loo soo jeestay oo dawladdiina mudnaan inay siinayso la arkay waxa uu muhiimsan waxa waa in la arkay dawladda Soomaaliya iyo madaxdeeda inay mudnaan siinayaan arrimaha gurmadka abaaraha la socota madaxweynaha booqashooyinka ku tagay ee Imaaraadka iyo ku tagay Turkiga madaxdeeda wuxuu kala hadlay arinta gurmadka abaaraha marka adduunka markuu arko dadka deeqbixiyaasha arkaan in dawladda Soomaaliya ay siinayso mudnaanta kuwada arintan waa loo soo istaagaya inkastoo deegaanada qaar roob lagu diirsado ay heleen haddana waxa jira deegaano wali abaartu ka jirto waxaan aad u yar gurmadka gaaray dadkaasi xaaladda ay ku sugan yihiin markii loo eego u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena